maxaa magaaladan dibkaan u gaaray oo ku gaara maska marka ma la dilayo xagee laga dilaa madaxa soomaaliya marka la rabo in la dilo muqdisho la dilayaa haddii la rabo dadka soomaaliyeed in la dhibo muqdisho la dhibayaa muqdisho waxay u xambaartay qaraxyada 800 qof hal mar ay u dhimanayaan ay u dhiman jireen ad ogtihiin dhibaatada loogu hayay cadowga soomaaliyeed noocuu rabo ha ahaado magaalada muqdisho waxay u ahayd ilaa haddana u tahay taarget waxaana ugu wacan waa meeshay taallo astaanta soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo ciziga qofka soomaaliyeed meeshay taallo waaye haddii marka sida la sheegay madaxweyneyaashu sheegeen hadday muqdisho sharfoon tahay dadka soomaaliyeed baa sharfan hadday muqdisho dhiban tahay dadka soomaaliyeed baa dhiban dadkan soomaaliyeed oo reer muqdisho oon anigu ka mid ahay waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan dhib aad u badanaan soo marnay dowladnimada soomaaliya waxaan u soo hurnay sacrifice baan u soo samaynay wax badanaan u soo hurnay culays badanaan u soo marnay qaraxyo badan dil badan dhibaato badan ayaa loo soo maray dadkeennu dhibaato badan bay soo mareen ilaa hadda way maraan waxaan u qirayaa dadka reer muqdisho inay yihiin dad mudan inay hogaamiyaan ummadda soomaaliyeed maxaa jira sabirkooda iyo soomaalinimadooda iyo say dadka soomaaliyeed u jecel yihiin dowladnimada soomaaliya ee hadda aynu dhisideeda ku jirno een maalinba dhagax saarayno dadka reer muqdisho dowladnimadaas iyagu ay ilaaliyaan ay canshuurtooda ku bixiyaan dhaqaalahooda ku bixiyaan ee haddana dowladnimadaasi oo la mid ah waxaa la sheegaa biyahan zibaqa la yidhaahdo meelaha laga soo biyaha qaaliga meelaha ay ka dhidhibcaan mas weyn baa jooga meelaha markaad rabto inaad wax ka soo dhibcsato maskaasaa kugu soo boodaya hal mar buu dalam ku siinaya magaalada muqdisho waa noocaas oo kale dowladnimada say ku tahay dowladnimada qofka haya waa halis inuu galo waayo waa la dilayaa maadaama wax qaali ee gacanta ku hayo marka dowladnimadii ayay magaalada muqdisho darteed dowladnimada ay gacanta ku hayso ayaa loo qarxinayaa oo dadkeeda loo qixinayaa oo dhibaatada faraha badan ay u soo martay loo marinayaa waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer muqdisho ay diideen wax kasta inta lagu sameeyey inay diideen dowladnimadaas inay ka tanaasulaan dowladnimo canshuurka qaadanaysa oo waxba ku soo celinayn oon caafimaad siinayn oo waxbarasho siinayn oon jidad u dhisayn oon amni siinayn ayay saas ugu dheganaayeen haddana oo la leeyahay waan ku dilayaa haddaadan ka fuqin baashaan oo isna leeyahy maya kama fuqaya waan haynaya dadka reer muqdisho marka way ka duwan yihiin dadka soomaaliyeed ee deegaanada kaleoo dhan joogar dadka caasimad way ka bedelan yihiin anigoo ammaanaya dhammaantood haddana dadka caasimada joogaay dowladnimada soomaaliya meel fog bay ka keeneen waxaa kale oo runtii mudan in laga hadlo kuwii ka horreeyey ay dowladnimada soo caga dhiganaysay ha yeeshee dadka muqdisho dowladda soomaaliyeed meel gaar ayay kaga yaalaan wayna mahadsan yihiin waxaa bilaabatay marka hadda xilligii dowladda soomaaliyeed ay dib wax ugu soo celin lahayd dadka reer muqdisho kow waxaa ka ah ood ogtihiin hadda in 1,000 macalin oo mushaharkooda la siinayo idinkuna aada siinaysaan oo canshuurtiina laga siinayo ayaa hadda dowladda soomaaliyeed ay qortay dowladda soomaaliyeed waxay dadweynahoo dhan dabcan ka dhaaftay idinkana aad kow ka tihiin in shahaadooyinkii aada lacagta ku bixin jirteen lacagta laga dhaafo waxaan rajaynaynaa hadday bilaabatay inay idiin sii socoto waxaan idiin soo celinay
oo hadii la yiraahdo sanadka dambe ayadana aad arki doontaan inaad xuquuqdiini iyo awoodda aad idinku lahaydeen inaad idinka idin soo celino oo aan dhahno maayirka idinku dooro gudoomiyahaaga dooro cidda ku xukumeysa dooro taasoo bilow u ah inaad marka dambena doorato madaxa ugu sarreeya jamhuuriyadda adigu inaad xaqaaga dhiibato sida dowlad goboleedyadaba ay uga dhacayso deegaanka dhan ay uga soo dhacayso maqaamka la sheego ee magaalada muqdisho hadday senatarre ku maqan yihiin oo ayagana insha allah la hagaajin doono senatarradaas waxaa idinka muhiimsan inaad doorataan golihiini deegaanka ee biyaha iyo caafimaadka iyo laamiyada iyo magaalada qurxinteeda iyo dhiraynteeda iyo waxbarashadeeda hoose intaba idin qaban lahaa inaad sii heshaan aa la qaba taasaad marka ka faa'idaysanaysaan haddii laa yiraahdo magaaladan oo qurx umaankaa rabnaa gudoomiye oo laamiyadeedu aysan wasakh lahayn oo la mid a caasimadaha adduunka ayaan insha allah ayaan kaa rabnaa waqti dhow nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay waana ka shaqaynaynaa waan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday waxay awood u yeesheen inay magaaladan ay noqoto aamin waa magaalo hadda nabada waxaana rajaynaynaa inay dhagxaanta la qaadi doono waqti dhow ilaah idankiis magaalada dhex yaalla waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in qof walba oo soomaaliyeed oo labadan jid ku soo aruray oo kiradu iyo qaalinimadeedu ay nafta ka qaaday inuu tanafuso oo neeftu ka soo baxdo meel kiradu atilist ay rakhiis tahay oo qofku maxaan ku dhahaa si xoro uu degi karo ayaan rajaynaynaa haddii la ilahdo waqti dhow waana la degi karaa haddeertanba meelo badan oo ka mid a intaa kadib walaalayaal sidaad ogtihiin waddankeenu dee sida la sheegay madaxweynaha markii uu xafiiska yimid ilaa hadda lix kulan ayay odayaashan isugu yimaadeen caawa hortiina fadhiya ayagoo ku mahadsan lixdaas kulan ay isugu yimaadeen waxay qabteen shaqo aad u weyn aad u ballaaran oo dalkan muddo hore runtii ay ahayd in la sameeyo ha yeeshee ayna suurtagelin siday kastaba ha ku suurtageli weydo mar kastoo yimaadaanba oo laysu yimaadaba waxaa la qaataa go-aamo ku qoran dastuurka oo sheegaya weliba sida loo qaadanayo go-aamadaas marka waxay gudanayeen waajibaad dastuuriya oo saaran waxaad ogtihiin dastuurkeennu mar horaa la dhammaystiray wixii farsama ah waxa uu u taagnaa waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo qodobo waaweyn ah oo ay ku jiraan astaynta awoodaha oo ay ku jirto hanaanka cadaaladda oo ay ku jirto waxaa la yaqaana fiscal federalismka iyo maaliyadda la wadaagaya khayraadka oo ay ku jirto arrimahan doorashada oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka intuba waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo loo dhigay loogu talagalay in lagu soo heshiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe iyo gobolka banaadir intay isagu imaadaan in deedna go-aan ay ka gaaraan heshiis ka gaaraan kadibna heshiiskaasay gaareen loo gudbiyo guddiga ICRIC ee dastuurka sameeya kadibna iyo wasaaradda constitutionka kadibna ay loo soo gudbiyo baarlamaanka baarlamaankuna uu xaq u yeesho ku dar iyo ka dhin iyo doodiisa in la furo sidaasuu ku socdaa dastuurka constitutionka dhammaystirkiisu arrimaha hadda la gaaray waad ogtihiin intaba waaqtaan sheegay waa laga soo dooday security architecture-ka iyo sida qaab dhismeedka ciidamada ayaa laga dooday waa la dhammaystiray hanaanka cadaaladda suu noqonayo ayaa laga dooday go-aan baa laga gaaray astaynta awoodaha oo ah heer saddexda heere dowladda siduu dastuurkeennu qabo dowladda federaalka iyo state-ka iyo dowladaha hoose sidee bay awoodaha u kala yeelanayaan ayadana go-aan baa laga qaatay oo heshiis baa laga gaaray waxaa baydhabo lagu soo heshiiyey arrimaha fiscal federalismka iyo habka maaliyadda iyo maamulkeeda dakhliga sidee lagu keenaa
ويا قبنايا دخل يجود ذلك حضنا يا قيبنا يا سلوا قبسنا يا بيدا بالجوس وقاره يا ذنا كونستيشنال بهيد إن لو هشية قصب هيد والجوس هشية شلينا واركيسين يا ذنا حالي وحصوب بحين وحيد نوع دورشة اللي جلاه نوعيت هاي ترمكها ترمك واي مسا ومقصنا اللي شو جايا ما هو كده إن غور ما يدعيسا ودورشين كده عيان أنت بواحد حلي بلقي هالشي أيضا وأركيسين اللي صوص عليه ما برسدين شل بنقادنا إنا ونظام مدحتو يوم مثل نظام برلماني انقادنا إنا تحسن حلي بلقي هالشي واد آخر ستين واد رجي ستين نسيب ذرة وحياة وفر بدنه إسكا ويلكي يا أبي سي دمرك ودوتي شعبك كب حسن واي عندنا هذي سلف ولانا وحالي وروح ما لبرني بيع يعني مقاس دمرك سلف ولا يعني هدو ويلك الدقو أبي كوا ذا وحالي وأضيع وين ماشى سعرنا عنو جيس يركا وكوا ذا محوا هدو كير كرف ولا وحالي ورويلك يانا أضيع سكرات كم واسكى سعر سكى بكو هب يعني نعم ولا غاضب ماله بقرة بني إسرائيل واسكى بقرة بني إسرائيل ويسكى عيسى مرول بوي دعاه دوده النوع عاسي ويسكى عيا وليه دوده سياسي شعب كنا ويكو ريران سياسيين ته يهذا الله استمر مرة لكن أنا مرول بحنجعل هاي نضدك سعد الله رحمه محايس كجلي قاروح على الفدرال كي أبو بري وواحد هن مدحويني يكحجين بالسمين يا رجل وزاري يوحوا على طوري مركب فدرال كي بابا باي ومراي كان كم كبابا سوكون مرايكن كو ادونكا فدرالكا او وينا لوو دايدا سوما ما برايم مستر بيلي سو مدحويني يو مدحين كو خيين ملا سو هادنا فدرال ما اولي بد ميلها قار كود ادو كلا ففوق حقا دقنكا يو حب سياساتك كو دقميان اودن مو بربرو واي بربري واي دولتها انتودا بدن با برسيدنشال صدح قيبود ما ادون كجيره parliamentarian waa nidaamka xukunka iyo presidential iyo hab hybrid oo isku dhex jira haday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku haboon yahay ay qaateen muxuu yahay dambiga galeen doodu inay noqoto dood academic oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la isar fariisto ayaa fiican laakiin la soo boodku waxa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku haboonaan jawaabtaada sidaadabana waa la yar bariya baasha horta waa la yar akhriya waxa la sheegay baa la arkaa kadib markaad qabowdo ayaa la isla maragtay marka dambe jawaabta ay timaada laakiin wax federalism leeyahay oo shaqo kale waxan maba jirtaba isku shaqo ma aha marka taana inta aan ka dhig lahaa guul baan gaarnay oo aad u weyn marka dadaalkan aan wadno in constitution keenay waxaan oran maxay yihiin hadaan sheegayna marka oo doorashadana sheegayna iyo waxaan sheegay waxa soo dhan waxay waa qayb weyn oo kamida dhameystirka constitution ka hadda doonaysa marka constitution kaani inuu waligi saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la iska lush oo dastuurkaasi uu san dhaqaaqin de hore baa sheegay oo waad dimash aan baynu fadhinayna laakiin dastuurka soo dhameystirmo wixii laga cabsanayay ee siyaasiyintu ka cabsanayeen ay kor taagnaayeen ee lagu dhiiran laa waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran isku qarinayna cabsida aan iska deyna marka fulinima lama baahan waxaan uga mahadcelinayaa odayaashan meeshan fadhiyeen sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin walba inuu shacabkiisa wax u doonto oo haduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo si fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen hadii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed u ahaado waana kuwan weyn hor fadhiyaan waana sanadka soo socda meesha meel ma haba meel fog lama joogo haddii baa ayagii marka odayaasha intay saas garteen ay yiraahdeen warbaahshan shacabkan ku celinayna waxan boolideen haysana waa soo xalaalaysanayna ama waa soo waayna
أفكم بي أبو أردي الشيخ يوسف ما يقال أفكم بي بس أيك أو أفكم بي بركة أنا وحان أركيا وحي تسنى يساب بسيلك ماذا حدان دولة قبل هذا وليبا وحانو هم بليين يا رنتي وان مر حالكان عربائنا كأمانو ماذا حدا قاركوت او ترميقي أي لهايين يلو دورتي أي ديريد او سو تنازلي ayaga oo ajendaha qaran dartoodu soo tanaasulay sanad dhan iska soo gooyay madaxweyne Cali Guudlaaw aad iyo aad buu maatay haday san taas yahayn marka madaxweyne Cali cid u garantii garayn karto sanad soo socdo oo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo ilaahay baa hadana uu iska soo dhiibay wuxuu dhahay waayay aniga انا تنازلي مركا ما اسا قال اف جنب بي متى اسا وحف جنب بي اسا قال اف جنب بي صبا مو مسني اف جنب بي نينه وحو غرتي ان اي شعب كيسو حق دستوري اي ليهين او دمانتود عودكا اي بخيان اني تاي ايو غرتي وا مسؤوليه رنتي ادي اد وناغسن او ادياشني اي ودا دريبان مركا وان كو امانيا مدح وينه واد ما حسنت اد ادو ما حسنت waxaan rabaa on markaan dastuurkeena dhameyno maxaan u sameeyneynaa constitutionkeena waan dhameyneynaa waxaan dhahay waxaan talaabeyn ko la qaaday oo dhan waa arin la xiriirta dhameystirka dastuurka hadaynaan doorashada meel saarin hadaynaan fiscal federalism meel saarin hadaynaan asteynta awoodaha meel saarin hadii aynaan justice ka iyo nidaamka ay u qaadanayaan aynaan meel saarin hadii aynaan security ga iyo architecture ka habka u qaadanayaan aynaan ku heshiinin waligiis dastuurkeenu ma dhameystirmay meeshii ma taagnaanayna yaa ku heshiinayo dastuur ku sheegay dadkaana ku heshiinay way ku heshiyeen amaan bay mudayeen madaxweynaha ugu horeeya ku amaanayay madaxweynada dowlad goboleedana ma mahadsan yihiin gobolka banaadir duqa magaaladana ma mahadsan yahay dhamaantiin waxaan leeyahay madaxda aad iyo aad aad u mahadsan tihiin aad u mahadsan tihiin sidaaba sanadkan wuxuu ahaa sanadkii wax qabashada waxa la socotaan حكومتان إني هيد كود حكومة وعيدوا ليح بلاد شرته دور إيه طبعاً شرعي وضل كان قوته أجناء والدين عفيس كقار كان أنتوا بدن إيه أمني قال حريري إن دس إن إن لما ريه هي هذا أمني وأي هي هذا إن دولته أي مريان وحكومته أي مريسي صوصة ميسي برا ما كان لبدي ساقل لأي قد بين